boqolaal kanida dadweyne ayaa isugu soo baxay barxadda taalada daljirka daasoon ee degmada Boondare ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kana banaanbaxayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka India. Waxaan isu soo baxay soo abaabulay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqab muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana ka soo qaybgalay haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Barqad ayaa ka hadashay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka India. Waxaan rabnaa Hindiya inaan u sheegno, waxaa jooga Hindiya safiirka ah gabar Soomaaliyeed, waxa ilmadu ka da'ayso oo hurdi waayay, cunnada aan cunaynin, laga yaabay inay indha beelaan, waxay tahay waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay rajadeennu ma xumo, waana boqolkiiba boqol in la keeno iyadoo cadaaladda lagu qaadayo, iyadoon loo eexanaynin. Laakiin maxay tahay cadaaladdu? Cadaaladdu ma noqonayso in badda dheer ee Hindiya iyo dalka Hindiya iyo dalkeennu xuduud ama ood wadaag ma nihin? Waxaan leenahay idinkaa noo timaadeen ilmeenna xaqdaraa lagu qabsaday, gardaraa lagu qaaday, hala keeno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aysan yeeli doonin dhalinyaro Soomaaliyeed in xaku lagula rido dalkaasi Hindiya. Banaanbaxaan banaan bixi ka horreeyey, waxaan ku difaacaynay baddaynan ku difaacaynay in lagu soo xadgudbo, maantana waxaan difaacaynaa dhiiggayna in lagu xadgudbo. Saasaas maaha. Maantana wiilasha Soomaaliyeed ee ku darxumaysan dibadaha dhiiggooda in lagu xadgudbaan u taaganna inaan difaacno. Marka waxaa daliil u tihiin maalin kasta maga u taagantihiin astaanta qarannimaad u taagantihiin, waanu ku ammaanantihiin, waana kaaga mahadcelinaynaa. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay war sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku xiran waddankaasi Hindiya lagu xukumay xukun dil toogashada, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayaan ilaa 50 dhalinyaro Soomaali ah. Yunis Cali Cumar, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.